ka baqaysa dikasoon daro inta laga halkay ka haysa xirsi iyo Cabdiraxmaan Maxay Cabdillaahi meel ay kalsooni daro idin ka haysaan ma arkaba la soo baxa ururkiina la soo baxa xisbigiina dadka tabcada oo gashada waxay barito idin ku codeeyaan in hadda barbarkayga waxa fadhiya wasiirki hore warshadaha Soomaaliland engineer Ahmed Cali Ubaxle ahna siyaasi ruqcadaaya waxaan wax ka weydiinayaa xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku ku sugan yahay ee u dhaxeeya xisbiyada mucaaradka iyo waliba xukuumadda ee bar engineer arintaas aad u sidoo warataa horta dalku wuxuu galay xaalad runtii marxalad geysiisay in dadku shaki badan ka qaado wadanka nabadgelyadiisa iyo deganaanshaha taasoo ay runtii sabab u tahay ama ka dhalatay khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waan odhan karo anigu yacni xisbiyada mucaaradka ayaa buunbuunin iyo waxyaabo aan loo baahnayn dalka ka abuuray taasoo xataa keentay in dadkii dalkan u dhashay qurbajooga aynu ugu yeedhno waqtigii samarka ama waqtigii xagaaga ee ay dalka iman jireen ee dalxiiska ku iman jireen ee ay waddankooda dhaqaalaha soo gelin jireen ay ehelkooda usoo noqon jireen ee xataa warwar gashay arrintaas waa arrin u baahan in xal wada jir laga gaaro arrintaas waa arrin u baahan in reer Soomaaliland si wada jir ah ay cadowgooda iyo indho isku mid ay cadowgooda ku arkaan oo ay runtii aada iyo aada iyo aada uga taxadiraan waana ka xumahay in marxaladda maanta dalku galay ay noqoto marxalad cabsi gelisa ubadkeennii iyo aayaheennii aynu doonaynay inaynu ku barbaarinno oo aynu soo saarno dal leh mustaqbal dhaqaale iyo mustaqbal siyaasadeed oo caruurta aynu awooga u nahay ay maalinkan maanta ku daanshadaanshoodaan waxaa jirta iyaduna waqti waqtiyada ka mid a ama waqtiyadii lasoo dhaafay waan dalkan ka mid ahaa raggii mas-uuliyiinta ahaa ee madaxda ka ahaa waddanka xaaladdu runtii marar bay heer intan ka sarraysa ama tenshanku intan ka badan uu gaaray laakiin mar walba nabadgelyadu waxay ahayd iyo degganaanshaha waddanku iyo wada noolaanshuhu wuxuu ahaa mar walba mid yaniga geedka go-ana oo aan cid jabadhaas garayn kartaa ama cid ku khamaari kartaa aanay jirin ummadduna kalsooni ku qabtay in wax walba heshiis lagu gaadhayo maantana waxaan rajaynayaa inaynu noqonno dad meeluga soo wada jeeda oo sidii kuwa horeba looga soo gudbay uga soo gudba ururadii way furan yihiin dalkuna doorashuu gelayaa madaxweynaha waddanka Muuse Biixi maan maqal anigu meel uu ku beeniyey ama ku diiday dalka in doorasho ka dhacayso laakiin ninka maanta buuqa iyo qeylada ka abuuraya weliba haddana mas-uulka ka ahaa in degaamada bariga gobolka Togdheer ay ku hungoobaan doorashadii golaha baarlamaanka oo maanta aanay cidi ka fadhiyin golaha baarlamaanka runtii inay xishoodaan oo ummadda ka xishoodaan oo dadkooda ka xishoodaan oo dalkooda u turaan ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa ayaan aad iyo aad u guubaabinayaa waxa weeye inankaagu haddii uu ku fekeri waayo ama uu waayo blatform iyo waddan dhisan oo uu berito iska soo sharaxo maanta taad ku doodaysa adigood ku ordaysaad leedahay anaa madax ka noqonaya waxba tari mayso madaxtinimadaad waxba tari mayso haddaana ilmahaaga waxba tarayn haddaana ilmahaaga ilmihiisa waxba tarayn dunidaynu maanta ku noolnahay waxay in badan timi oo yaniga dee halkaa ay ku soo gaadheen isagu wax ma dhaqdo ama isagu wax uu samaynayo mar walba mustaqbal buu uga fikiraa iyo in aayihiisa loo dhaxlo laga dhaxlo haddayna aayaba ka tegay inaynu doonayno inaynu burburino daaraha runtii dee ragga ku nayaayirona inay burburiyaan meeshay ka galaan unbaynu horta ka wada gelaynaa haddii ilaahay yidhaahdo laakiin waxaan leeyahay taasi tala maaha fikirna maaha caqlina maaha dalka doorashona way ka dhacaysaa ururadiina way furan yihiin qalbiga ha loo sii daayo caloosha ha loo sii daayo oo saddexda xisbiya soo baxa ha tartamaan waxaan leeyahay waddani dee maxaad ka baqaysaa dikasoon darada intaa laga halkay ka haysaa xirsi iyo cabdillaahi Cabdiraxmaan Maxay Cabdillaahi meel ay kalsooni darra idinka haysaan maba arkaba la soo baxa ururkiina la soo baxa xisbigiina dadka tabcada oo gashada waxay berito idinku codeeyaan deegaankan anigu ka soo jeedo ama gobolka Togdheer bariga gobolka Togdheer siiba gobolka degmada Buuhoodley area waa dad dagaalu jooga runtii marxaladaha ku furan baana mar walba ka dhigay dad dagaalu jooga haddana saasay tahay waxa ay mar walba tixgeliyaan nabadgelyada waxaan ka mid ahaa murashaxiintii
نصيب كوهلا إنا إسكش رحان حسب جا كلمية دورشادي ودن كذا عادي مسبيحي أو شنيو يعني إنك بدن نص هايستي قلها برلمان كوه أبرعري إنه صار ديجو ميس كصار صارو جيسين ما داس ما أنت نوي تالا ديجان كا بريجا قبل كا تقدر رجع سياسيين تاعي كسوي شيء ده أما وداني ها هذان أما أورك كلو إيمك شراء يمت صوت صعد هذي هكمل ده هذان وحان لا يهاي ورجي مسؤول كاها باتيين قول دردي كدع ذي قوله برلمان كإن دجان كين ما أنت عيدنا أفردي ويدو رجي قول درد كاها باتيين إن أبها وها ما أنت أنا بربر يو دجال يقسكو بلن قادان أما كوكا يلسان عروت رصاص تو دكتان وأيان دره المه المه يسوي حي دحل لها هكبابي إني نبان ليه وحن كسر جب جبينية ذلك الردي بفرمي نو وليبا أما قف وليبا نصيب كيسو كقاضية عد حيران إن ما شرتو نين كده ذكرى أدي أنا جو كل جيه بترتن جلي إذا كنا مجلي سان ما شرتو وحن ليه دل كنا هالله ترو دت كنا هالله ترو رئيس مالي لان ميلا إنه أوبت كين أوبت كيسة دحلو قطعنو وآياتي في عن لأن كفكرنو كفكرنو مركا نمك معارض كاه يعني بوق يغيل العبورية وحنا يجي سنمو يحني يسكبورو وحنا صباح.